الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وخليلنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وبعد. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد في العالمين، اللهم صل على محمد في المرسلين، اللهم صل على محمد في النبيين، اللهم صل على محمد في النبيين، اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين، اللهم صل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. intaani kadib waxaanu ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dooraadi ka noqdo xagee ay ku taalaa jannadu, xageen ay ku taalaa naarta. hadduu is weydiisay ibnu aadamka inay halis weyn ay ku nool yihiin aysan garanaynin, taasoo ah waxay ku nool yihiin naar korkeeda ku nool yihiin maysan garanayaan. jannadu waxay ku taalaa xagga sare, naartuna waxay ku taalaa xagga hoose ay ku taalaa. haddaba walaalkayga muslimada waxaan ku sheegi doonaa cadeen ku siinaysa inay jannadu ku taalo samaawaadkii xagga sare, naartan inay ku taalo hoos inay ku taalo, cadeen ay ku siinaysa. haddaba ilaahay subxaanahu wa ta'aala markuu ka soo hadlayay dadka munaafiqiinta ah, markuu ka hadlayay wuxuu yidhaahday ina almunaafiqiina fi darki liasfali min annaar, waxay ku leeyihiin boos hooseeya oo naarta ay ku leeyihiin munaafiqiinta ilaahay leeyahay. sidoo kale cadeymo badan waan ku sii doonaa oo cadaynaysa inay naarta hoos ay ku taalo. ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa inna الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أو لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. الله سبحانه وتعالى وحولي يقول إله سبحانه وتعالى آيات كيسي بينيي وهذا إسكي بريي لو فرم هاي إله سبحانه وتعالى عليها لا تفتح لهم أبواب السماء، سماوات سمد الباب بدل لو فرم هاي ولا يدخلون الجنة مقالايان حتى يلج الجمل جيرو أوغل جيلك ميل أوكالي كرو في سم القياد عربت ميلك عربت دلول كيدا ميل أوكالي كر حتى وحير أو جيل جلي كر حتى لو فرمايو أوكالي مايان سلا سكران لا أول مرينا يا ضد المجرمين تا مركا أيضا وحان كسو خادنينا لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة لو فرمايا الباب السماوات jannadana ma galayaan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala leeyahay. marka jannada inta aad gasho waxa ka soo horeyso in albaabada samada lagu furo, albaabada markii lagu furo markaas aad jannada gali kartaa. hada albaabada samaawaadka aad u gudbin jannada ma galaysid. taasi waa cadeynta cadeynayso in jannada xagga sare ay ku taalo. ay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa inna jahannama aadad ka soo gudub lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash وكذلك نجزي الظالمين. جهنم وحين لهذا جوجل أي لهذا أو من فوقهم غواش كركذا دبول أي صارن. وكذلك نجزي الظالمين مركا بدك نسيد الظالمين تسيد صلوا أول مرينا أول كوكونا سيد سوكله أيوة هذا مركا جهنم إنه هوس قتاله وحكلوا عدين سورة الأعراف إلى وحوليه ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهم على الكافرين. waxay leeyihiin waxa dhawaaqayo asxaabun naar, dadkii naarta ku jiray ayaa dhawaaqayo, way kheylinayaan qofka markuu dhawaaqayo oo kheylinayo sabab ayuu kheylinaya. sababtaas maxay tahay? qofka markuu ka fog yahay waa kheylinaysa oo dhawaaqaysa, laakiin qofku dhow yahay ku dhawaaqaysa war hebolow ya Muhammad ya Ahmed marka dhiis waa qof markuu ka fog yahay أحمد marka dhis marka hoos ka jiro marka dhawaaqitaankaas waxay ku dareensiinaysaa inay wax kala fog ay yihiin marka isku dhaweyn ahlu naarka iyo ahlu jannada, laakiin maqlayaan asxaabun naar asxaabul janna, dadkii naarta ku jiray ay wax u dhawaaqayaan dadkii jannada ku jiray oo waxay leeyihiin an afiidu alayna min almaa'i biyan soo shuwana siya ay leeyihiin. haddana waxaad nasiinaysaan oo mimma rasaqakum Allah ilaa wuxuu idinku arsaaqayna nasiya ay leeyihiin. waa kuwii naarta ku jiray waxay codsanayaan biyo, waxay codsanayaan risqi ay codsanayaan. markaas loo jawaabayaa jannada kooxdii ku jirto waxay leedahay inna Allah harramahuma ala al-kaafiriin. ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuu ka xaaraantinay lamadooduba humadaas waxay u laawanaysaa biyihii iyo risqiguba ilaahay wuu ka diiday oo waa ka xaaraantinay gaalada. marka su'aal isweydiin dadkaani naarta ku jiro waxay codsanayaan biyo ay codsanayaan, waxay kale codsanayaan risqi ay codsanayaan. biyo xagee laga helaa? intoo ka imaada? dhulka miyuu ka imaada? maya xagga saro ka imaada. risqiga codsanay marka labaad
risqiga intoo ka imaada xagga sare ka imaada taas marka waxay cadeynaysaa dadka jannada jiro inay sareeyaan ay kuwa hoose ay yihiin dadka naarta ku jiro ay yihiin yacni ilaahay wuxuu leeyahay laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna asxaabu ljannati hum alfaa'izuun marka masimiin ayuu leeyahay masimna ayuu leeyahay dadka jannada gale dadka naarta gale ma gala masimna wuu su'aalinaya asxaab aljannati ayuu leeyahay hum alfaa'izuun kuwa jannada gale ayaa guulaystay oo liibaanay ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay marka biyaha waxaa laga helaa xagga sare laga helaa waxaan caddeyn kugu ah biyaha in xagga sare laga helo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay biyaha xagga sare in laga helo huwa alladii yunazzilu min as-samaa'i maa'an lakum huwa alladii yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan xataa aayadda kale ka gudub huwa alladii yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan wamaa yatadakkaru ilaa man yuniib halkan usoo gudub huwa alladii anzala min as-samaa'i maa'an taas dheh ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dejiyaa samaawaadka biyo ayuu ka soo dejiyaa aayaddan kale waxaa huwa alladii yunazzilu lakum min as-samaa'i rizqan ilaahay waa kii idinkaga soo dejiyey xagga samaawaadka risqi idinkaga soo dejiyey وفي سورة الداريات وفي السماء رزقكم وما توعدون سماوات حق إمادة رزقين مركز لباس آيات وحن أسوق قاتل إن بيها لغاية لحق السماوات كإمادة رزقين إنك إمادة حق سر ممكن أصلا كإيمان عنطق يبيبا مدبع إن أصلا كإيمان تاسوا ميل عدين وحان وجود بينا آيات عدينيسو جهنم إن هوس الكتال إله سبحانه وتعالى وحوليها في سورة النبأ أو إله سبحانه وتعالى وحكوليه عما عنده وحكوليه وإن جهنم كانت مرصادا أو إله سبحانه وتعالى إن جهنم وكانت متآت مرصادا عطو كدرتها جهنم أو بقبشو درتها لطاغين مآبا هو طاغين تحدد بأي هو أي إله سبحانه وتعالى عليها تاسوات جهنم ويان هوس أي قتالة حديث قال النبي صلى الله عليه وسلم لقوري ابن عباس لقوري وحولي ابن عباس وحولي وقال ويدي وحليري هذا أين الجنة والنار حقيقة يا الجنة إيه نار تبع مركز وحولي الجنة في السماء جنة حق الصريح قتالة سماوات قتالة والنار هي في الأرض في الأرضين في 7 أرضين حتى له تقول هوستودا تحت أرضين تحت أرض قتالة أما تحت 7 أبحر مطبقة وحالوغو أي كجرتا تضو هوستودا أي كجرتا آلوغو دوي مركب مرة waxaa arkaysaa falkaan ayadoo kiciiso oo badii hoosteeda falkaan kasoo kiciiso badda biyuhu iyo dabku isdamiyaanee badda may damiso dabkaas dhulka kasoo kacay may damiso lianna awood uma laha inay waxaas falkaanadaas ay damiso marka ibnu aadamku wuxuu ku nool yahay naarta korkeeda ku nool yahay waxa ka hooseeyo naara ka hooseeyo asigana kor ayuu saaran yahay jannadiina xaggii saro ayaa jirtaa oo culimada kale waxay leeyihiin laa yaclamuha ila allah meesha naarta ay ku taal ilaahay mooyaane cid kale ma garanayso ay leeyihiin fuqahada culimada kale sidaas ay isku raaceen ay leeyihiin ayagana qolo waxay leeyihiin naartu waxay taalaa dhulka hoostiisa ku jirtaa markii maalinta qiyaamo la gaaro ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshoo doono geysana ayuu u guurinaa ay leeyihiin culimada qaar ka mid ah qaarna waxay leeyihiin naarta hoosayba ku taalaaye hadalkana meeshuu ku dhammaaday suyuuqdii kale imaamu suyuuqdii kale sidaasuu leeyahay marka intaa kadib naartu waxay ku taalaa xagga hoose jannada xagga sare ku taalaa jannadu waxay leedahay 8 albaabo ay leedahay 8 albaabna waxay tahay jannatul firdaws jannatul an'im jannatul adnin jannatul ma'wa jannatul qulbi daarus salaam iyo daarul muttaqin iyo daarul qaraar intaas 8daas oo magac ay leedahay naartan u soo gudubno naartan waxay leedahay تضبو الباب إلى محايل إله سبحانه وتعالى وإليه لها 7 أبواب وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب وحيل إلى جهنم تضبو الباب إلى الباب والبناء قيب لو تلقى إله سبحانه وتعالى أسمى يستبدك له عقابه مركا أنت كذب وأن تريدون جهنم جحيم لظى صخرة سعيرة هاوية حطمة تضبو الباب نار إلى أما النار تضبو أجرته انت انا كسوكوين السلام عليكم